ka badan 5 qof ayay dhaawacyo ka soo gaareen kadib markii ay shil baabuur ku galeen duuleedka magaalada Oodweyne. Dadkani dhaawacyada ay ku jireen qaar ka mid ah warbaahinta ka hawlgasha gobolka Daadmadheed ayaa waxa uu dhacay xilli ay baabuurtani ka soo laabatay ololaha doorashooyinka oo maanta u laa xisbiga muxaafidka kulmiye oo ay kaga soo qayb galeen tuulada Ceelsame. Waxaana dadkan dhaawacyada ka mid ahaa wariyihii TV-ga qaranka Soomaaliland ee magaalada Oodweyne iyo wariyihii Aerial TV. Dadkani ayaa waxay qabaan dhaawacyo kala duwan, ma jirto khasaare nafeed oo shilkani geystay marka laga reebo dhaawacyo culus ay qabaan dadka qaar. Waxaana ka warbixiyay shilkaasi iyo qaabka uu dhacay mid ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye oo ku sugnaa goobtii uu shilkaasi ka dhacay. Waa shil gaari oo ka dhacay duuleedka degmada Oodweyne. Gawaadhidan waa gawaadhidii saanka ka qayb qaadanaysay maalinta afaraad, maalinta barnaamijka afaraad ee xisbiga kulmiye. Waxa ay ka soo noqdeen oo ay ka yimaadeen magaalada Ceelsame, waxaanay ku socdeen Oodweyne oo magaaladii tan tahay noo dhow. Marka runtii gawaadhidan waa aqoon iska qadar Allah ayuu shilka ku yimi. Gaadhigan iminka jiifa ayaa kolay labada gaadhi horreeyey, markaa wadada ayuu kala baxo u lahaabay darawalkii oo kaa gadoomay, kan kalena uu daba socdo. Darawalkii ka dambeeyey uu kontrooli kari waayey, saasuu isna ku soo galay. Runtii khasaaruhu waa dhaawac waa jiraayo kolay dhowr qof baa dhaawacay, inkastoo nan weli dhakhaatiir gaadhsiin ama aan baadhitaan lagu samayn, haddana runtii dhowr qof baa dhaawaca. Dadka dhaawaca waxaa ka mid ah qayb ka mid ah warbaahinta ka hawlgasha gobolkan Daadmadheed. Runtii halkan waxaa dhinacayga taagan oo dhaawaca ka mid ah wariyihii TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Cabdikariin oo isna ka mid ah Aerial TV baa kolay gaadhiga si gabadhida saarnaa. Waxaa dhaawaca darawalkii gaadhigan oo isna wax qaba. Dumar waa jiraan, weli maanaan gungaadh samayn kolay dhaawac. Sabaad Cali Axmed, wararka xogta biyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.